gudoomiyaha komishinka maamul-wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Jaamac Muuse ayaa soo xiray tababar muddo laba maalmood ah komishinku u qabtay waaxyaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Ceergaabo. Yaasiin Yuusuf Geele oo ah madaxa waaxda wacyigelinta ee dowladda hoose ee degmada Ceergaabo isla markaasina ahaa xubnihii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa u mahadceliyay komishinka maamul-wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxyaabahan ka faa'iidnay tababarkan maanta waxa weeye 8 xeer oo halka kana lagu siiyay iyagoo daabacan iyo iyagoo faahfaahsan oo sharaxi oo maamul-wanaagga iyo kala dambeynta jaranjarada shaqaalnimada iyo qaabka structure-ka ay leedahay ayaanu halka ka faa'iidnay. Waxaanu ka faa'iidnay bayaaminta waxyaabaha loo tartami karo in si bayaan loo soo bandhigo. Waxaanu ka faa'iidnay in la isla xisaabtamo. Waxaanu ka faa'iidnay in xisaabtanka iyo hanti dhowrkaasi soo saari karo horumarka bulshada. Waxaanu ka faa'iidaysanoo kale waxaan xaq u leeyahay anoo shaqaalaha qaybtan xaq u leeyahay shaqada intaan leeyahay inta maamulka iga sarreeya leeyahay iyo inaan la isugu gudbin korubooda la cayaarina jaranjaro stop loo sii maro ilaa guulo degaan oo maayarriga gaadho ilaa ka u hooseeya. Waxaan faa'iiday faylinka qaybihiisa kala bedelan baartiyada qaabka wax loo faylgareeyo qofku rikoodu yeesho dallacaadiisa sanad walba xaaladiisa iyo fasaxiisa iyo howlihiisa loola socdo. Marka waxaanu helay maamul wanaag aad iyo aad noo qanciyay xeerarkii daabacana. Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa injineer Axmed Jaamac Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn waxa uu ugu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in lagu dhaqmo oo laga faa'iidaysto tababarada noocan oo kale ah. Isla markaasina waxa uu ku wareejiyey maayarka degmada Ceergaabo buug ku saabsan toosinta iyo tayeynta maamulka iyo 8 xeer oo ka mid ah xeerarka ka soo baxay golayaasha qaranka, hal kombiyuutar oo ka caawinaya kaydinta xogta dowladda hoose. Buuggaas wuxuu sharaxayaa toosinta iyo tayeynta maamulka, wuxuu si fiican loogu soo koobay oo uu ku kooban yahay qaab dhismeedkii dowladda hoose degmada Ceergaabo, qaabkaas oo kala dambeyntii jaranjaradii 4 waaxyood u ahaa oo dhammaystiran weeye. Waa wax anfacaya, waa wuxuu dhaxalsiin doono cidda dambe bedeli doonta oo wax Xaaji Ismaaciil dee nasiib u helay iyo tiimka la shaqeynayaaba idinkuna aada noqotaan dee kuu ku shaqeynayay dabaqayay weeye kaasu. Waxaan kaloo ku wareejinayaa marka camuuma la isu geeyo 8 xeer oo qarankani leeyahay golayaasha deegaanka golayaasha qaranka ka soo baxay la dhaqan galay lagu shaqeeyo oo sahlaya shaqaalaha iyo shaqadoodu inay dee u cadaato fahmaan shuruucda qaranka lagu dhaqo. Kanna waad iga gudoomisa insha allahu tacaala. Waxaan ugu dambeysiinayaa runtii kombuyuutar ba halkan kombuyuutar baan u sidnay oo ay naga caawisay Hill Association oo runtii muwaadin Soomaaliland ah kombuyuutarkani wuxuu ka caawinayaa runtii dowladda hoose. Kombuyuutar dhammaystiran wuxuu ka caawinayaa in ay xogta ku kaydsadaan iyadoo digital ah oo ah waaxda kaydinta xogta inay isticmaasho ay xogta ku kaydsadaan. Runtii xogtaasoo dee noqon doonta dhammaan waxa ay dowladda hoose qabato iyadoo aan ugu talagalay casharkan idinku siinay iyadoo qoraalana faylinkii qaabkii loo sameynayay. Marka runtii waxaan rajaynayaa inuu idin anfici doono oo si fiican looga faa'iidaysto. Gabagabadii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo u mahadceliyey mas-uuliyiinta komishinka maamul-wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa isla markaasina tilmaamay in qalabkan iyo tababarkanba ay yihiin kuwa wax weyn ka taraya shaqadii dowladda hoose. Oqoon-kororsiga uu inoogu deeqeen hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul-wanaagga uu inoo yimi gudoomiyadii iyo madaxdii kale ee la socotay hay-adda ka tirsaneedba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Alaabtan aan noo keenteenna waan idinka gudoonnay. Waxaan rajaynaynaa saa noogu dhiibteen inaan ugu shaqayno biidnillaah. Shaqaaluhuna waa shaqaalo wanaagsan, dhaga fudud,
ismaqla waxaan noo soo kordhiseen shuruucdii oo aan noo soo dhamaystirteen waxaan u baahanahay waan u maleynayaa inaanu ku jirin tiri waxbaa laga bedelay waa weli waa burismi ku jira waan u maleynaya burismi ku jira laakiin sidaan ogahay golayaasha oo dhan wuu dhaafay golaha xukuumaddun buu hadda u gudbaya waxaan rajaynayaa marka uu gaadho la faafinayo inaad si degdeg ah guddoomiye noogu soo dirto insha allah ayaan ka rajaynayaa waanu isticmaali doonaa waxaynu kordhin doonaa inaynu akhrino oo shaqaalaha iyo golaha deegaankuba uu dirso sharciyadan laynoo keenay sideeda aynu dee markaa sidii wax naga qaldan yihiin aynu saxanno akhriskoodana badinno aynu sain laynu keenayn u fulino aynu ballan qaadinaa guddoomiye aadeed baan ku salaamayaa boqolkiiba boqol deeqdanna waa kaa guddoonay kombyuutarka aad noo keentay tababarada noocan oo kale ah ayaa aalaaba komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu waxa uu uga dan leeyahay sidii loo toosin lahaa loona heli lahaa shaqo hufan guud ahaanba qarankan jamhuuriyadda somalilan ka hana qaadaa